مالنت بين آذن كلا كل سين دونو الرب يقول إلا كل مدونان ومالنت ويوم الفصل ومالنت الله كلا صاري دونو ويا كيف عنا يكيوح ما بالله كلا صاري مؤمن كي منافق الله كلا صاري أهل الجنة هي أهل النار كلا كلا صاري كي وناكسنا يكيوح ما بالله كلا صاري يوم المصي يوم القيامة لبدا ولقا هاي اللومين بكوري لبدا ولقا هاي اللومين الله يكو أبوري هاي اللومين مروا البحر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين سلامي أصحابي ما شاء الله ما شاء الله وجدين قلبتا وحان كده هاي بعد القدو اي فيديو جينا نظافة قولك جيف كان كده دع عشير وكليل الدك يا بالسودة بعد السودة بعد أصحابتي السودة بعد ميلها كوكول جرتينو ننكسو كالرور السودة بعد كسودة بعد شانال كان channel kuwalaashiin channel kamirna oo qaliil channel channel kan garab ayuu idinkaga baahan yahay ee gaashaan ee xoog ma sha Allah bal ku soo dhawaada waxaan ku dhaw qoraxdu waa xawaay baad alqada ee 8 saac iyo walaac oo jeedin daaqada goona subax saday ee oo jeedin abu bulkeeti bulkeeti dag barkimahaana gelina barkimaha waa jeedin kasto waayga duug insha Allah la kasoo bedelaya hadii lagu sii seexan karo muxuu dhibaa waxa uu diiday ma laha baa ku sii jiifana markii bedelo la gaarana insha Allah waa idin la soo qaybsan doona daac sariir tango ak bedelayaan ku dhahay cashiiro kuleel oo 1-2-3 ka soo tuura bal channelku ku soo dhawaada haddii kugu horeysay aad soo booqato ee tahay subscribe da daac iskaga sii like tana juk ku sii wixii qabtidna qayb qoraalka commentiga juk ku soo sii halahaas waa ii faa'iido adigana waa ku ajar ya anigana waa ii faa'iido maasha Allah jodin sarirtii go ii hoose oo laastiigahayan kusoo gigtareenaya ama kusoo giijinaya dag waxaan ku dhawa ku jijidooyaa u jeedin dag waxa waa 8 saac iyo wixii ka dambeeyay go ayaan keenay gam aan ku sii siinayo u jeedin afareen aan baati roos ku jilicsan waay macaan qabow romantic hurdo macaan ku siinayo dag waxa waa afarta geysan ku gagtirayaan ku dhahay dhaac ya waa ku kala gagtirayaan ku dhahay gagtir waxa la dhahaa go'o la kala jiida jiido aqwaano jiido waa u taqaani gagtir waa kay soomaaligu waa weyn ka idin galaya dhaac waa u jeedin go'o waa jiido ya dhaac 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 waa ku kala waxaan ku dhahay jajabkii waxa calaamadaha diilin diilinta dhaxda ka gashay kala jijidooya jukwa ujeedin dhaac waxaan ku dhahay barkintan bab ku soo siinayo ku dhahay afaaraha tuweyda barkinta wili waa usoo muraada insha Allah waxaan ku dhahay labadan xabaabada nicmat Allah iga badan laakiinse qabowaa rasmiga oo waaweyn kadii la gala barkimaha waa ogtahay markaa bustaha ku jirta aad jiiftid barkimaha inaad badsatid oo dooray camal u dhex gashidaa jeceshahay dhaac ugu dambeyn go'een sidaan ugu soo baxay kaala araga ku dhayaa qoraxdana waa ka geedkeenina waa soo waraabiy bartaas uu ii saaray ahaa ku dhahay guriga guri geedeed waayaan ku dhahay guri geedeed qolka jiifka geed waxaan ku dhahay daashka geed jikada geed meel walba geed aa yaala dhaac waxaan ku dhahay geedka ilaahay noomu waay geedka xawaay waxaa ka helaysaa caafimaad kaarboonka kaa baxay oo dhan waxaan ku dhahay uu filtareynaya haddaa ugta iyo haddii karaba ya sambora iriir saxaabay dhag meesha saa wejiga loogu jeedayaa maasha allah tabaarakallah waa ujeedii ugu dambeen catar catarkii wixii saxankiian soo kala tirtirayaa soo nadiifinayaa dag saxankiian tirtirooyaa dhaac meeshaasan soo saara dag labadiis cataran jugku soo siinaa iyo cuudkiisii iyo qadareenkiisii afaarihiisan soo sasaarayaa waxaan ku dhahay isku daax iyo iswareeris malahan ku dhahay ya ushaas meesha ka muuqatan usha oo waxa waa mobeelkii oo igu dhegsan tahay mobeelka madama kor u jiro waxa waay ushiisii waay shumiceen yaraayaan dhag noo siinaya ujeedin dhaac waa ka shumicin oo noo soo shida ya maasha allah qaybti damba sii tirtirooyaa dhaladhaag saxankeena yaraay oo romantic sidaana noogu soo diyaariyey
ما شاء الله انتو حصوصة سارة ينكو داي جيتكي انترترا او روسيتوينك إيسا سارنا ساقنا لك فحانكو داي اسكو داه مالي مانتا اسبيرت واو احنا مئذين ساري وحانك سو دي سلو موشن ما توحيد دي جري العموم ترتيب تيسو اسكسو تتاكسينو يا فيديو جيت كان ترتيرو يحي كسو دا عينو واسي مرينو يا فاينكا كتترو ينو فاينك يقوينا يواي حاجة عطرادة قابنا ورزينك هو كولو كولا عمل أجيد ما يا أنسا سارتي دك حاجة نحان سارتي رموشين ده أنا أسحابي جيدا ما قعد بالعربي اللي مكسر بفصو مالي إيه أفكا كالان ما بقى قاني ما كونسيل كونسيل إيه بلو مكسر رموشة أو كسا إيه جيت كينا هوسطة دمرنا روسي توينكي دع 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 وحيقة ماشي السوق كلا سارتي يا مدام مد تو أن كسر عيشة ودم عربات أنا وحوالها أو انتظر أن كدر صدي وحيالها أو ميكاب أو مرصد كل أف صومالي صراحة المكو كسر عربي مكو أقانا وحالك الله بو تركي قدع وكأفاري ميكاب كان جوك حقا كسوسي استدع تسريحات سانا وسوق رحي يا دين ترنتين وكا كريم كدع سررت برتا سلوغ الحجيدة يا قراحة افتين كدا غدك سوغلا ينكو guriga walaalalaac oo iftiinu ayaan ku dhayaa daaqad barnaanka geedka oo meesha loogu jeeda wakaay waa soo dhawaana geedka soo dhawaana geedkii oo jeedin caleemo yaryar oo jadiid oo ii dhalowya yaa biyo waxaa la lagu waraabiyaa oo waxyar isla lagu shubaa si biyaha lagama badiye yaa sariirtiina sidaana oo soo gogilay dac dhalalaac waxaan ku dhahay dhag waa soo taag waa soo gegtiray meesha tasriixadu ay tirtirantaa nadiifaan kasoo dhigtay waa ujeediin haaqoogii iyo midi la wadaagina ku dhahay isku beegi dheeraa la soo qaatay muraf ansi ya intaanaba noogu fila maaho inti oo muknasada korontada aan kasoo gadanayn muknasal kaxraba almuhim ugu dambeyn moketkeeni ujeediin moketkan waxaa waayaan ku dhahay duf socoto waa suudan culees dhumucu leeyahay wakaay bartan maxaa iigu qasan rooti casha iigu qasan aan ku dhahay taabalan ku qasan maxaan kaa helay wixii ku gaartida ku qasanay maaho taabadaas leenba ku qastino cajiinka waa dhex dhigtay qolka jiifka lan aaday cajiinka kasoog rootigan janaalka waa ka buuxa maba idin la soo wadaagin waxaa la idin la soo wadaagay rootiga marka laalaabay markan fidinaay iyo wixii lagu cuni lahaay waa isla fahnaan jeclaay ma sha Allah tabaraka Allah jadiin rootigeena su kukuusanona kukuusee muuf kukuusee amal muuf kukuusee idin soo samee waa fiirsan weydeen bismillah rama baasi bris ordaale maayna wax kale ma rabtiin miya soomaaliye maxaa muuf kukuusee muuf baraaba duunka seeta dhamma jeclidi yaa hee dantiin rootiin le waa rootiin kale idin kusoo waali karaad ka bacda rootiin bilaa cunta la idin kusoo waala kaas le fiirsan intaasuna ayga kaftan dhac rootigii ugu horreeyaan ka bilaabaya ujeediin dharrag waxaan ku dhahay ilaa ishoolada buraan firdhiyan ku dhahay bur maxaa kaa gal camal oo firdhilaa dhib ma leh markaa rootigeyga wixiiga la laabta meesha dhan waa tirtirana yaa shaqaa sharaf leh shaxaada ceeb eh meena waxay dhihi jiri horta ahey hala shaqaystaan ku dhahay bur waa yaala guru kintaal kintaala u tiirsanaa ilmaha wax kuleel ha looga soo tuuro yaa bur waa yaalaa sukar waa taalaa wax walba waa yaalaa guriga hala kaco hool hala qabsado cañaase camal yaal candhaweynaanno taleefonla lagu dheganaanin dhag waa ujeedin rootiga koowaadaan kasoo tuuray jug xaggan ku siina dhag rootiga labaada haddana idinla wadaaga jug xaggan kusoo siina waa kay sisa loogu soo diyaarinaa cashada dhac dhac waa ujeedinkii labaadna meel lala qaybsan lahay saxabadkaana idinla qaybsanaa wiifa soo faniinaya saxanka bab kusoo siina rootigay intuu qamiirayan maxaan samayn doonaa afaar anteerna yar anoogu soo tuurano afaar anteerna yar anoogu soo tuura videogana waa dheer yahay ilaa 15 daqiiqo waa gaara waay rutiin oo ka bilaabto bacdal duhur ilaa 9 kiis waay waay ku qasban yahay inuu dheeraado hadika bacdin videoyaal habeen eh aydin la soo wadaagayan ku dhahyaa habeen rutiin habeen layba egshidnaani marna alasee yaa anjeerka bilaaw qada ku xiji nadaafad ku sii xiji casho ku sii xiji 20 daqiiqa iska noqdo fiidiyo gino
مش مالو بيدن كيسو جلين لهاي مالو كداف إلى مالو كداف هل فيديو لاتن دقيقة فير هاي دين سو سارة وقدام بين انتو حق صوت ديار سادة برد دي دا هيريب كاسيت او ماشي ايقو جرنو واد جيكين صدر الدجاج او جيكين او نظيف او كبسر عليه انا جار جار صوت داري واي دع حد حق صوت درو يا مرق ديقاك دع بحق صوت درو يا حواج كاري دع حد انو حق درا يا بربري كده برتي ايطال قو وحاسة دبكسارنا يا كده يا مالو عنايا اسكو دوقي هدا ان سمينا يا لو عنانو روتي يا اركيسين سوغار كي لو عني لها واي ada sukar hilip oh indah ini kagisub di sukar chicken ada ini gua dah mante oh hilip sukar gaduh dah erk jutene sukar adana suapah hey gerur alu karena gerur tahu dia ajin kuku kasana lain soal aku dah kuda wif bab idlan insyaallah tu sosar wif juk idlan insyaallah tu susi mahang suri dah dor dia kepelawa si lokal hore a lokal hol kadana Anjers ukal koresu, ana lokal kata, hai isku dering, hana isku kas kasin. Ya hadi kalle, jihadi jerta kawiri, rer hamar warwat meyeng, hey. Oje din doro deh, nah aku dah washila, bayam washila, wajud gudia, si gud gud si gud gud di dadanan, da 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 afarah, dun ke antena, tangga wadat aku dah, kili ibslewa ber. تاس مركان كوب سلاي ور أركي هيدين ور أنا هيدين هاي ودنا إله هيدين هاي واتنا دور ذين وشيشيلو كده استقبلوا كسر دكسنو يا حبايدين كقرقة إنه وتو ولا قايل يسيجي دين لكن أفارة وقت يا كده حجر ماشي وقت قاسي تا إنه هيدين كده اللي تيجي ده إنه ونسو جا جابي فهمتين دوالة وديبي بيو هرد دفسوسي بيها لو قلجنا هذا نقلب قلب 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 دور كيس رب هذا نالو سيها هذا نو صوتفة معه صوتفة بهال سريدو فعل أرجو صوتفة كده دع كستم بيها رأى إنه صقر ص ضبال هذا نلو ليبا كده ويف بب هذا نضبال كلا كقارا كده وقدم بين وحو صوت على السريد نتعود نتعود يو وكوبنا عنده ما تعود تيفال إهواي شجع دجاج وصوب سلادن كده دجاج إنه أكتين دبضم مربيو حواي اتصلوا وحيج مالهم كسو قديس باقولي برتام حكسوت قديه برددي برددنا دبكو على تصا إذا شجع ك ك ك ك ماشي سديد كسو دبل هاي إذا عصبي حنسمري إياه بربريكا أنا كلا روسو دي وجدين تيف سديد لكسي دا وحجري اسكاد دغدغنا اوجدين سليت واكو وريان جنا واكو شيلا انكو دا الا اي برد ميس كوت كو صباحت قلب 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 لين هاينا واوجدين اباي حتن واسو غاغابي ايدن واسو ددن سدي مركا سا ولا قم حرب تا هي ايدن افار هي انترنيت غب اي وسو سي دي جلب انكسوسينا كده محاوا حنكسو داري دانا دوالة هرت وديبي دوالة كان كقاعدة إنا بسلاطان فيرنا على طول أفارة انترنا برتان يو ديارسن بصل أو سير ير صوجري يبربروني أي ديارسن بربروني جي جدال عن اكتنو بسشي هباء انكسوسي ها انكسوسي كده ها بسشي يبربروني هاي دمبي برتني اسكشيلو يا تك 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 تعبض وجدين قليل وحسليت له ماله سريد إلما هلاك دايو حاجي سريد فيره يا لوغ نارين قبوبا لقالي كريسترون ضدك هكوريدينا نانا او إيدان سي نانار إيغو جارنا سو قدي محاواي مكسيسي وحبا ديار او نانا مرولي إيه او لاكيس نانا دي او دمعدة او بلد كان غالا دي تالي واي واسو جر جر إيدان جر يريسا او سو جر جر جب أمكسيسي محاسكو شيلو يا برددي إي بسشي إيه الدجاجي إيه وحاقو دا نانيا دي شاقاقاقا ماشاس محاك سوبا سوقار قليل إيه أو اسكو دوق إيه أو وشي سواتو ماشاس محاك سوبا ساس مسكو قد قدي مكو قد قدي مكو قد قدي هل عاق او قرورا فيراه قب وصوصينا عاق هافا كريمنا كود هافا كالانا شاكب مراقان ساها دا او سميستين فراها واقا قنيني يا مقلا فرطا
labada goos dhexdooda laga soo qabanaa, ma badareemays xanuun lay taabanaya kudha, ah maxaaba la qaniinoy, ah ala gacanteeda maan qaniin, hilibki inaan goosanaya umalay aa ka dhacaysa kudha. Garoorkiiyaan shakab ku suusi, barbaroonigiisa u dhiiba, huura u gelinaa kudha, dabool yara u dhiiba, waa huuriha. Intee oo suqaarka ii adduunka aan isku dhex shubooyan, rootigay waa ii sii qamiirooyaano. Ugu dambeen waa ujeedii wixii waa isku soo dhindhiime, barbaroonigana sharta waa kasoo degtay, yacni qarjam qarjamta waa kasoo degtay, oo rootigeeda waaka waa soo fuuri, fuurkiisa fuur dhale. Bartaan waxay igu diyaarsan ukun shaarkeeda iyo caano aa igu diyaarsan, dhac waa ma marinaya kudhahay, calaatuul inteen gelina bartii loogu talagalo uu kusoo fuufuuray. Foornadaa u shidan, foornadan gelinaya kudhahay, waa soo gagaduudiha asagana, waa ujeedin kulli waa soo miri. Dhac foornadan dalaq ku siina, soo ku soo baxaa hee wejigaan oo kusoo baxaa rootigiyo kaala arag ahaan kudhahay, yaa xabadba xabada kale ka qurxoon. Ugu dambeen suqaarkii inta kusoo shubtay, shaahi cadayskii waa kaay, rootigiina waa kaay. Inta haysataa laaw ziyaadi, channelka like noo saara, subscribe-tina ku sii caamiya. 5 daqiiqo 5 ilbiriqsi ka bacdin qeyr iyo caafimaada inin dhaafi. Ciao.